Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo saaray go'aanno la xiriira xakamaynta cudurka COVID-19 kaasi oo la xiriira hannaanka shaqada ee hay'adaha garsoorka dalka ku dhammaan hay'adaha garsoorka dalka xarumahooda. Ujeeddo: xakamaynta faafidda xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalku isaga oo tixgelinaya badqabka shaqaalaha dalka garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeego maankana ku haya in hay'adaha garsoorku ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud ugu faafi karo, maadaama dad aad u tiro badan loogu adeego maalin kasta, iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo dadaalada wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada hogaaminayso ee lagu xakameynayo faafidda xanuunka COVID-19. Waxa uu soo saaray go'aannadan: kow, dhammaan howlwadeennada garsoorka, ciidamada ammaanka, qareenada iyo shacabka adeega cadaaladeed u soo doonta hay'adaha garsoorka dalka waxaa la farayaa in ay xidhaan afsaabka ama maaska, ilaalinayana kala fogaanshaha iyagoo isku jirsanaya ugu yaraan 2 tallaabo. Labo, ciidamada ilaalinaya ammaanka hay'adaha garsoorka waxaa la farayaa in aanay qof aan afka u xirnayn u ogolaanin in uu u soo galo xarumaha hay'adaha garsoorka. Saddex, waxaa xarumaha garsoorka soo geli kara keliya qof dacwaddiisu muddaysan tahay iyo qof dacwad furanaya oo keliya. Afar, dhammaan dacwadaha waa in lagu dhagaysto maxkamadaha oo xiran, waxaa la ogol yahay oo keliya xubno kooban oo dhinacyada ka mid ah qareenadooda ama xeer ilaaliyaha. Shan, waa in la joojiyaa dacwadaha lagu dhagaysanayo xafiisyada garsoorayaasha, laguna dhagaystaa qolalka loogu talagalay dhagaysiga dacwadaha. Lix, waxaa la fasaxay howlwadeennada garsoorka ee da'doodu weyn tahay, shaqaalaha lagama maarmi karo, iyo tababarayaasha hay'adaha garsoorka ku tababarta. Toddobo, iyadoo la dhowrayo badqabka maxaabiista iyo eedaysanayaasha, waa in xoogga la saaraa dhaqaajinta dacwadaha ciqaabta ah. Siddeed, waa in la joojiyaa ku shaqaynta hannaanka elektarooniga ah ee maaraynta dacwadaha si loo yareeyo waraaqaha isaga gudbaya gacmaha dadka. Sagaal, hal qareen ayaa dhinac kasta ku matali kara dacwaddiiba maxkamadda horteeda inta lagu guda jiro xaaladda xanuunka COVID.